wararka naga soo gaaraya deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo labadii maalin ee la soo dhaafay ay isku bedelayeen ciidamada dawladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in Shabaabkii shalay dagaalka kula wareega halka inay isaga baxeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ciidamada Shabaab ee halka isaga baxeen kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya deegaankaasi ay dul degeen kuwaasi oo isku diyaarinayay in gacanta ay ku dhigaan deegaanka Runirgood ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay dhimashada dhaawac soo kala gaaray ciidamada dawladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Aadan Axmed Buud iyo ciidamo badan ayaa waxa ay qayb ka yihiin howlgalka la doonayay in Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolladaasi. Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, daalimayne daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, daalimayne daalimayne. Wixii ma hadiiday wana gadoonayo haqayagii dhuutsiyay kuwii dilaaciyo. Wixii ma hadiiday wana gadoonayo haqayagii dhuutsiyay kuwii dilaaciyo. Hoga dalko Hoga dalko Dulkeenu wadihiyahe wabiyada dilaacin. Dulkeenu wadihiyahe wabiyada dilaacin. Haddano diraysan annaga diyaaro diidimayne. Haddano diraysan annaga diyaaro diidimayne. Oh, God, I'll go.